halkani waa magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Dadkaas idin muuqdo badankeed waa Soomaali. Meeshan waxay u shiran tahay Soomaali. ganacsigaas socdo waxaa leh dad Soomaaliya. ganacsiga ugu badan waa Soomaali. guryahaas dheer Soomaali ayaa iska leh. dalka Kenya dadku u dhashay waxay la fahmeen Soomaalidii waxayna la shaqeystaan dadka Soomaaliyeed. ma jiro waagii hore qabashadii iyo wixii la sheegi jiray. aniga muddo 10 iyo 12 beri ayaa joogaa. koobka adduunka meeshan ayay iga shilan tahay dalka Kenya magaalada Nairobi khaasatan. halkan dad badan oo Soomaaliya way soo mareen, way yaqaanaan, way joogi jireen. kuwo badan hadda ayay ku nool yihiin, wax ka bartaan caruurtoodii, wax ka bartaan, ku nool yihiin, ku shaqeystaan, nolol maalmeedkoodana ka dhacsadaan. markii meeshan aad joogtid waxaa kugu soo dhacayso suuqii bakaaraha xamarweyne ama suuq bacaad ama lambar 4 meelaha ay u badan yihiin dadka Soomaaliyeed. halkan dad Soomaaliyeed oo badan ayaa ku nool. dhanka sportska hadaa u kaco, kooxa ayaa ka dhisan oo xataa tartamada ka qayb galo. dadka ugu caansan ee dhanka sportka waxaa ka mid ah Macalin Jabshe iyo asxaabtiisii. dhalinyarada ku xeeran haddee ka mid ah Taajiri, Sadiiq, Haaji, war dad badan, Maxamed Siciid, asxaab badan, Bile. dad badan ayaa meeshan sportska u shidan tahay. youtuberro iyo dad kale ayaa joogo, fanaaniin ayaa ku nool. halkan waxaa kugu soo dhacayso wadadii shirkadaha ee suuq bakaaraha. markaa si fiican u fiirisid, dadkan u jeedin waa Soomaali. dadka ugu badan ee meesha ka garacsanaya waa Soomaali. dhaqaale fiican ayay ku haystaan, nabad ayay ku haystaan, dalkeena nabad ayay Allah nooga dhigo. waa ka muuqaalka fiiri, caadi wadadii hormuud kugu soo dhacayso. markaa waxa waaye dalka Kenya waa dal dalisa oo aad noo soo dhaweeyey. Soomaalidan ay ku nool yihiin, kuna xamaashaan, kuna ganacsadaan, si sharafa hadda ugu nool yihiin. muddada aan halka ku noolahay aad iyo aad ayaa ula dhacay fiirsashada koobka adduunka, sportska isdaba jooga laga dheelayo, dalxiiska iyo meelaha loo aadayo. magaalada Nairobi kaliya ayaa bad iska ah bad oo meel maalinba meel ayaa ka aadaa. aad asxaab badan ayaa meesha ii shitay oo ka mid yahay saaxiibkeena Aleye iyo saaxiibkeena Maxamed Xasan X Geer, Ibroosi Saadiq iyo yaqaanaan ninkaas nin weyn Ibroosi walaalkiis. marka waxa waaye Nairobi baryan aniga iga shidan tahay. meeshan waa ujeediin caadi waxaas leedahayba Muqdisho ayaa joogtaa. dadkaas 80% waa Soomaali. Kenyati waa ku yaryihiin. guryaha Soomaaliya iska leh. guryaha Soomaaliya u kareysan tahay. maqaayadaha Soomaaliya iska, dukaamada Soomaaliya iska leh. war ganacsiga nuuc walba ayaa ku dhah. allah u barakeeyaa leeyahay. aada ugu farxay. meel Soomaali sidaan ugu nooshahay. ugu damaashaadayso. halkan sidoo kale magaalada waxaa ii shidoo ka mid ah saaxiibkii Cabdi Goobo oo iga soo reeyey. iyo onkad aadan aa ugu imaaday. sidoo kale waxaana la joogo Cabdiraxmaan Aabure. asxaab badan meeshan waxaa ugu imaaday ilmaha adeerku ahay oo sidoo kale soo booqday. yaana iloobin boqoradda magaalada Nairobi u shidan tahay Iqra Lucky oo ah qof dhalinyaro ah wax fahmaysa, dhalinyaradana garab siisa, hariyo habeenna dhinacooda taagan, kana mid a walaalaha meeshan ii shiday. iguna hayo waxaa leeyahay sharafi karaamo. magaalada Nairobi waa magaalo aad u baaxad weyn, ku baashaal oo ku damaashaad kaala bal ila arag. assalaamu calaykum abbayos abbowos duqiyaashos maac salaama. maanta maxaa soo duubnay video oo si fiican u maac salaame ah oo khatar ah oo maxaaleeda kaalinay oo kale dabaale maxaaleeda waan isalaamaynaa. maanta waxaan ka imaanay meesha zuuga يا إمام الأنبياء أنت في الوجدان حي أنت للعينين ضي أنت عند الحوض
السلام عليكم أبايز أبوز مع السلامة فاينالي ماشي وأمانة مال محاوي شيدن أو دمبي جمن مالا جبي دقن أو خطر أو ما ديز هذا ماشي وصول قلنا وحكسان سو تسينا مال والن واي جايز مال والن مص يحاس قرطو جير وحكس وصول كنا وحول باب بوح ماشي هامي فانتي اي ماشي مركا سو قلنا عن هذا وان حسن حيو حسونا يا او ماي ديز مالا جري اي دون ناو ايش اورير سلا يرفاد مفانتي هاد بال بال هاد هند اللي نجو مفانتي وحك السلام سواركينا والني واي والله لاي سادا سعوننا جايز لس جري جايز وح والنا عركي جايز ولي جاي ما عركين شبر او تماله او ما ديز فيريا والله تما عادي هايستا او ماي ديز اعوذ بالله والله والني واي جايز Oh my days. والله واحد صوب أدوك الواري. أري محا أرك قرلة مع قرلة. هذا أنا شمبر أو تملة. هيا والله this world crazy واه. عودوا بالله. Guys دو فارهن. إن ده دن ما بالله. عودوا بالله في ريا. هيا blind واه. وسكس علان. كاسو سعلا ما بقرنا والله. هيا ياي. Crazy واه ماشي والله واحد كست أرك. Oh my days. Oh my days. حلو حول هذه واي هوي حولي ديجيت حوله وابا كان عوده بلا سو جايز هوي حول ما كيقو عنجت وان فهمي ابابكم مكمل وابابكم ابو عمو بلا قرنا عليه عوده بلا او ما دي جايز هذا اللي باح اسمه اركتين يو نو هذا وانيني ناج محكو جيران هذا از اروسن دقالك هوينك كو جيران هذا دباح ماهم أنت نور الله فجرا جئت بعد العسر يسرا ربنا أعلاك قدرا يا إمام الأنبياء أنت في الوجدان حي أنت للعينين ضي أنت عند الحوض the legend of the jungle, the fastest animal who orat badan adunka oo la qawan karin oo ma adeeg waa ka saasay cheere right there malaktin right there get galashis ku qarinaa ay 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 ninka u dhaqsan oo la qawan karin adunka waa ay fiir wallahi duq aadi waa oo baala oh my days wallahi legendary watch the fastest mahawai animal او ادونك فاسس او ما ديز والله واحد كسر اركي ماشي ديسا هاو اني كراون باد وانا كراون وانا يوغاندا كو بي دير ثانك يا ديسا موست لي ان يوغاندا يس سو ذاتس ا ميل ذا برايتر كالرز ذا فيميل ذي ار دان فور ذا بادز ان جنرال ديغ اند يور ماريدادي وا كيومي وا ديغ ناو ديغ بيكم اي توي سو ذيس از ا فيميل وذ ذا ريد The male, the white.
She's coming, she's coming. Can you touch it? You can touch it. Don't tell her, Anna. Stop. I just told you to be so I want the money now. Huh? Kale. Me makal the goal why ten? The goal why? Ah ten guys ten the goal adwa, you know what I'm saying? The goal adwa. Well I miss what to sell out of you guys. Abaay the boss had the mahan jogna Nairobi Kenya messages ko ugu wen or downtown ku yaalo mashallah wallah had wa jogna wa kana messages wa kana you guys see wa nda hakalayna wa so doena guys let's go mawla ya salli wa sallim daiman abadan ala وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد مساجد محاوية أو جابي دقن أو ما شاء الله والله مساجد أخرى حسنا ددكو شيء مساجد كان مساجد كان نيروبي وكيا على مساجد كأولين وان فانت ماريا حلا جامية موسك جامية موسك دواي يعني سوى في مركا وحد من السلطور وحاكي على أنا وحاسنا عن دتك تاوج ولي مساجد كي وحاس ودرم فانت وانا وصل درم إلهي أنا يرى الله حاضر سوى ما لوين وحكا عود سنة مدرانا مساجد أقول لك ما سوما عنا سوما لدو دعيه والله إلهي يو لايك صوماليا إي صومالو دون إلهي أعافيو أمين داي يو لايك لايك قبرقا لايك أخذيو أمين أمين أي هذي قدر أمين قدر مسجلو جاقصك محاولنا أي قدر إلهي صوماليا قدن بيقنا فوق أمين إلهي ربي رحمن وصوماليا إلهي أم حريستو أمين إلهي ربي رحمانه أنت مسلم أه وصومالي أه إلهي وحاك بريهنا إنه قبري وواسع ولي آمين إن شاء الله آمين بفانت. والله كايز مدك علي مدك علي أرت فيديو وان أكو درينا صومة يوتيوب كا أولو درينا أوكي بلان وامها بلان وام أوكي صومالي دادة الدعيسي أي دعدي وكفر حايا نرتوي أركين فانت إلهي صومالي أي قبري أقف فيه يا بحال أي أوكي قبري أقف فيه يوم الدين هذا أسلك يسنا يفانتي أي أودعيني هذا نودعي سي إلى أن ندم دافو آمين جميع مسجد أجوبنا أي أودعي سنو أتقني إلى أن يقبل آمين لا أنا أقبل guys وما خشين لا أنا أقبل آمين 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 Bright rays pouring in to my window. Every day the same sunny situation. Rocking in my sheets with the top down on the highway. Yeah, that's LA. Never slowing down, never growing up. Chilling in the sand. For that wave to come rolling over.
is pouring in to my window. Every day the same sunny situation. Keeping everything classic, so photographic. Never slowing down, never growing up. Chilling in the sand, waiting for that wave to come rolling over me. Floating out at sea, keeping everything classic. So photographic. And we all love that bright blue sky, and never have to wonder why those big dark clouds won't go away, 'cause they hardly ever show up. The tug of war. When we push away, we fall back in. No more half of me, I need all of you. I won't settle for love that rips at the seams. Let's go back to when we both had what we wanted, what we wanted. I thought I could leave you, but I know I can't. Yeah, I thought I could leave you, but I know I can't. Lost out at sea, so hard to breathe when you're not around. Closer to me, no more half of me. I need all of you. I won't settle for love that rips at the seams. Let's go back to when we both had what we wanted, what we wanted. Yes. I thought I could leave.